dhibaataan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukrain iyo sidoo kale Baraashka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijyadkan idinku soo maqan saaxiibayaal Daawud iyo waxaa ka mid noqonaya warshad nukliyeerka lagu sameeyo oo xakamaynteeda ay faraha ka baxday. Warar dheeraada ayaan Daawud iyo idinna warshaddan horey waxaa gacanta ugu dhigay ciidamada u dagaalamaya Moscow. Iminka waxaa la soo warinayaa in quwadda ay la soo shar tageen ciidamada dalka Ukrain darteed ay warshaddani ku siganayso in ay gacanta u gasho ciidamada dalka Ukrain, isla markaana laga faramaroojiyo ciidamada u dagaalamaya Vladimir Putin. Maxaadan ogeyn Daawade oo saacadihii la soo dhaafay ka dhacay waddanka kan Ukrain. Warshaddani waate magaaladee ayay ku taalaa Ukrain jihadee ayay kaga beegan tahay. Falaqan ayaan Daawadiyaal ku sameyn doonaa gantaalada ay ciidamada Moscow adeegsadeen saacadihii la soo dhaafay iyo burburka ay geysteen ayaa sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijyadkan idinku soo maqan. Waxaynu ku falaqeyn doonaa barnaamijkayaga si gaar ah arrimihii ugu badnaa ee laga soo tabiyey Ukrain saacadihii la soo dhaafay, weliba saddexdii saacadood ee la soo dhaafay. Soo dhawaada Daawadiyaal saaxiibayaal, Daawada meel weliba aad joogto muuqaalkan like saar siina sheer garay inagu soo biir subscribe ino sar jeneralka furagan balaarkaa si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay Daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Intaba qaybta hoose ee faallada lagu gudbiya commentiga ayaa inoogu reebi karaysa aragtidaada saliimka. Markaana Daawade aynu ku bilaawno dagaalka Ukrain iyo sidoo kalaba Ruushka ayaa gelaya muddo 6 bilood, waxaana dagaalkani uu yahay mid la isku gubtay oo la isku dhammaaday. Ciidamada waddanka Ukrain ayaa khasaarihii ugu xumaa soo gaaray tan iyo bilaabashadii dagaalka, inkastoo khasaaraha soo gaaray ciidamada dalka Ruushka isaga qudhiisu uu yahay mid aad u badan. Waxaa markaasiba labada dhinac ay yihiin kuwa hanjabaado isku marinaya hawada, waxaana ay leeyihiin dagaalkani ma joogsanayo ilaa midkeen uu hantiyo guusha. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa ilaa iyo hadda waxa uu yahay mid dabcaya ama hunguriyeynaya in dagaalka kani uu ka libin keeno. Lama oga, lamana saadaalin karo halka dagaalku uu biyadhiciisa noqon karo iyo sida Ukrain loo baabi'in doono, balse khubarada ayaa sheegaya in Ukrain ay sameyn karto dib u ragaal celin aad u culus oo ay ku garab istaagayaan wadamada reer galbeedka. Madaxweynaha dalka Ukrain Vladimir Zelenskiy ayaa aaminsan in dalkiisa uu ka saari karo godka mugdiga ah ee uu iminka sii gelayo. Haatan waxaa la soo warinayaa warshad nukliyeerka lagu sameeyo in xakamaynteeda ay farahaba ka baxday. Warshad aad u weyn oo lagu sameeyo tamarta nukliyeerka oo ay qabsadeen ciidamada Ruushka ee duulaanka ku galay Ukrain ayaa gebi ahaanba faraha ka baxday, sida uu sheegay madaxa hay-adda arrimaha nukliyeerka u qaabilsan qaramada midoobay Rafael Grossi oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Associated Press. Ayaa sheegay in warshadda Zaporizhzhia ay u baahan tahay dib u eegis iyo sidoo kaleba dayactir. Waxyaabo badan ayaa socda oo aan loo baahnayn in ay ka socdaan meel u dhow warshad nukliyeer lagu sameeyo, ayuu yiri Rafael Grossi oo markaasiba madaxa hay-adda arrimaha nukliyeerka u qaabilsan qaramada midoobay. Warshaddan oo ah tan ugu weyn qaaradda Yurub ee awoodda nukliyeerka ayaa si halis ah ugu dhow dagaalka soo socda Ukrain. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antonio Blinken ayaa horaantii isbuucan Ruushka ku eedeeyey in warshaddaasi oo ay la wareegeen bishii Maaj ay u adeegsanayaan saldhig military oo ay ka weeraraan ciidamada dalka Ukrain. Saraakiisha dowladda Ukrain ayaa dhankooda sheegay in Ruushka ay ciidamo geeyeen warshadda, ayna qalab military ku keedsadeen gudaha dhismaha warshaddan oo ku taala meel u dhow wabiga Dnipro ee mara waqooyiga dalka Ukrain. Balse mas-uulka ay dowladda Ruushka geysatay gobolkaas ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in ciidamada Ukrain ay hubka ee reer galbeedka siiyeen u adeegsanayaan in ay ku weeraraan warshadda. Yevgeny Blitsky ayaa sheegay in saraakiishu ay diyaar u yihiin in ay tusaan hay-adda uu hogaamiyo Mr. Grossi oo ah hay-adda caalamiga ee tamarta atomigada ee loo soo gaabiyo IAEA, sida ay Ruushka u difaacayeen warshadda halka ciidanka Ukrain ay weerarayeen sida uu ku eedeeyey. Markii ay militariga Ruushka la wareegeen warshaddan, waxaa caaro caalami ah dhaliyey madaafiic ay ku duqeynayeen dhismayaal. Warshadda nukliyeerka ayaa weli shaqeynaysa
وحانا كاول غلاشا قالو داشا ودنك يكورين هالكا اي روش كونو مامول كيدا غعانتكو هايان مدحا اي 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 غروسي او شير جرايد كو قبتي حارون تقرى مدى ميدوبيا مقالة نيويوك ايا وحا ويري حالدو وامدا دو هاليس اوكو جيرتا وحا لغو حد قدبي قد كستا اوكو صافسانا الالينتا امنيغا نقلييركا منا اقبالي كرنو ان ايارين تاسي سي سعوتو وحا او مسول كاي شيغي ان او مركاسي بيسكو دايو سيدي او او ديارين لها هولغال سيدا اوكو داقسيها بدن اوكو نام معقول سلوكو بوقضو ورشد داس برسي ايارين تاس ايا او باهن ان ايان صحيان روشك يكورين لبادابا سيدا اوكالي وحا فسح لوغا باهن ياي واحدة اوكولان شاي قرامدا ميزوبي ما دام ايجرتو هاليسكا تاغن غوبالكا لبوقان ايو بشي جون اي ساند كان لبادا كولابيا لباتن هيا دا نقلييركا وقابلسان دولاد يكورين ايا شيكتين حكومتا كييف اي سان عزومين هيا دا اي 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 بوقشاكستا او نو عاس احنا اي حقي جينيسو شرعي احان شاها جوغيتان كروشكا اسبوعان رفايل غروسي ايا شيكي ان اساقا يكو حديسي وباهيين الالو هدي اي غاران ورشد زبوريشا تاسو معنى هدو ياي ان اي وضاشاقين دحمر تروشكا يسيدو كلابا يكورين وحان كاود سانيا لابدا ننعبا ان اي او غلادا ان لفوليو هولغال كان يجري يكورين ايا روشكا نور جير كو ايديسي ان اي ورشد سي قباد كدigan ايان هاليس ادوين ايا كدالان كرتا ان اي وحييلو غارتو ورشد او اي كجرتو سنتا وحقو مادي كرتا sanadkii 1986 waqooyiga Ukraine waxaa ka dhacay musiibadii nuclearka ee ugu darnayd caalamka kadib markii uu qarax ka dhacay warshada Chernobyl ciidanka Ruushka ayaa sidoo kale isla warshadaasi Chernobyl qabsaday waxa yar kadib markii uu bilowday dagaalka Ukraine oo qarxay 24kii bishii Febraayo sanadkan aynu ku guday jirno 2022 duulanka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka ayaa haatan waxa uu yahay mid cagta la sii galaya bishii lixaad waxaana dagaalkan ilaa iyo hadda loo laayahay xal wadamada reer galbeedka ayaana ka cagajiidaya in ay labada dani ama labada wadan ay ishaaya ay xasilooni siyaasadeed ku soo dabaalaan wadamada reer galbeedka qaarkood waxay taageerayaan Ukraine qaarkoodna waxay taageerayaan Ruushka waxaana la moodaaba in ay iyagu dagaalka sii hurinayaan halkii ay joojin lahaayeen xasarada dagaalkan ayaa waxaa la saadaalinayaa in uu ka dhalan karo duulankii saddexaad ee dunida balse falqayaasha siyaasadda ayaa isha ku haya sheedda sare ee ka eegayaan waxa ayna rogrogayaan dagaalkan labada wadan ka dhaxlaysan waxa ayna saadaalinayaan waxa dhici kara bilaha ay nagu soo wajahan iyo sidoo kale sanadaha ay ina soo aadan wixii warar oo daawadayaal ku soo kordha halkan ayaa kala socon doontaan daawada saaxib muuqaalkan laxsar seenay shir garay inagu soo biiro subscribe ino sar channel ka fura gambareerka si durbadiiba ay ku soo gaaraan muuqaalada inoo halkan idinku soo gudbinaa oo ku maasantahay daawashadaada la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba qaybta hoose ee faalada lagu gudbiyay commentiga ayaa inoogu reebi kareysa daawada aragtidaada kaaga oo jaan dagaalka Ukraine iyo sidoo kale Raashka tan iyo barnaamijkan kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonaa nabadgelyo.